soo dhowaada ummadda soomaaliyeed ku reer waqooyiga, soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada ummadda soomaaliyeed ku reer waqooyiga soo gala. Aad baan idiin salaamayaa, aad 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 ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Arrimo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Soo dhowaada soo dhowaada, walooshaahayaa waa kalaha yuu kaaha waa beri inaynu daynay moodi. Soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada, soo dhowaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Bada qaran baa arliga kule, innagaa kule buu yidhi innaga, nin kastaba naftiisa harfu xaqa kule, xaqa xaqa baadilku iska tegayaa, xaqaa kule dulmigu waa harayaa, xaqaa kule. Soo dhowaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, meel kasta la joogo xaqa haloosu taago. Baadil ise baadil, dulmi ise dulmi, heeriyada gumaysiga kuma raba hullaabteeda in la karbaasho. Karbaashada la saaro gumaysiga, bal ninka raba waa kii ma jirto. Maxaa idinka siiya markaa? Kushub kashub. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, walooshaahayaa. Soo dhowaada soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada aad iyo aad ayaan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada soo dhowaada ummadda soomaaliyeed, soo dhowaada soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada, soo dhowaada soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Niman aadan ku ahayn yaa afar dhaca ku wada laasta, niman aadan ku ahayn yaa afar dhaca ku wada laasta. Afar dhaca inan yahow ku abru dhabi ambaqaadi sheekada ildabarayga yeesho maandhahay qoryaynina. Soo dhowaada yaa koran dhakhle yaa ciyaala bidix. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada, wayana koran dhakhle ku yidhi halaanu eegayn.
هل انا ويقيني سودو هذا سودو هذا ان شاء الله باذن الله كريم ودليلنا هنا دليش دليش سودو هذا سودو هذا سودو هذا هذه يا عبد الله السلام يا عبد الله السلام يا عبد الرحمن موزع عبد الرحمن موزع سودو هذا ساك والله سوك الله هيك aad baan idin salaamayaa aad soo dhawaada ummad yahay tiraa kaa gadmanay wax isu geegeyso soo dhawaada aad iyo aad baan idin salaamayaa aad iyo aad insha allah bismillaahi kariim wow daliilinayna wow daliilinayna insha allah bismillaahi raxmaan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim balaayo dhan iyo baas iyo koran iyo mujrim ka bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan waan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraa inoo kala qaadqaadi doonaan ugu horreysiinayo hay-adda caalamka oo kasoo ambabaxday magaalada muqdisho kuna soo jeeda ceelka hargeysa iyo koran dhaqale iyo gaas iyo kabriidkii lagu shubay gobolada waqooyi waxaynu ognahay maalin dhoweyto dayd ku celcelin kari mayne in niman egasbayro meel iska fadhiyo xaabay inta gaas iyo kabriid qaadeen ololiyeen dayntii hadhay ay dhammaystireen oo hata caalamku yaabo weli lama arag qof yidhi ana isugu kordhiyo waxaan isugu kordhiyay intaasoo sannadood ta dhegaha lala yaabay ee ummadda ka qaxisay ee ummaddu la fajacday waa taa markaa adduunyadii oo dhan baa wasustay ummaddii oo dhan baa kacday hase yeeshee hay-addan caalamku imise jeer bay u timi koran dhaqle ummaddan la hadlayaa saaka ilay ummad yahay waxbaa la waa la fikiraayay imise jeer ayuu banna la galo kaga baxa qof hadduu seexdo oo soo toosto waa hebeldi koran waa koran waa dhaqle waninka dalba isku xuqaya hay-addaba wuxuu u haystaa hay-adahan caalamkaba wuxuu u haystaa kimistii uu kala qabayn jiray kimistii balli gubadle uu kala qarqarin jiray yuu hay-adahaba u haystaa ilay nin hay-ada la soo shaqeeyey maaha nin tuuga weeye nin daalina weeye waa ninkaa baloodhada eryanaya ee ay kaga dhigtay dollar gas station yar haddaad furatay buushari sheeri marka hay-adahan aad la hadlaysaan waa dad waa nin dee aan wax alaalay waxay hay-adi tahay iyo wax caalam yahay iyo dimuqraadiyad iyo wax la kala qortay ay uu garanayaa ma jira wuxuu garanayaa boob dhac ku qabsa ku qadimaysidi simbol imise jeer baa looyin imise jeer baa lagala hadla mudaharaadkii ma lagala hadla dadku laayay ma lagala hadla adduunyada caalamku ma soo dhiga meeyi meelu kii ahayn weli waxaa ku shaqaynaya marka waxaan u sheegayaa nimankan mucaaradka hay-ad caalami oo wax inoo qabanaysaa ma jirto ma run baad doonaysaa mise been hay-ad caalam oo wax inoo qabanaysaa iyo waxbaa laga goynayaa toona ma jirto waxa idiin eeg mid baa idiin eeg ninkani liisamadiinu ridaya oo wuxuu idinku samaystay dhaybaro kulmiya dhaybar oo kaah ninkalkaah la yidhaahdo dee oo aan idin geli doono insha allah bidmillahi kariim isagana waxaa loo samaystay si loo samaystay ee reerka lagu baabiinayo marka waxaan idiin sheegayaa inaad uniformka xidhataan oo nin walooba reerkiina ku faysho inta laga baahan yahay waxay ciyaarayaan ula ciyaara
لسمدين الردية استنوا فردية يا تيدك هذا يسيا إيدك أيه هذا يسيا دي مركا عالم كبقول إيه صدنا شيرا وهرول الله هذلا وأوسو تاجنيدين والليدين يميدك ويستغل لوتري والليدين يمي ويستغل لوتري ويستغل لوتري والليدين يمي وحلا لي وحقب سمي ما أركتين عن ولا قاهين كسيدر وتبى تكوي لو أنا هاي مركا حتى هاي العالم يشرتو حمر طائف فرد ذا يحقق من الله يا ما نو البؤر ضع وحن النجا عليه وح النجو إنه كل شيء وين عالم إنه كل شيء مسين ماي من رم بدون سان سبين وحن إنه كل شيء وين الدنيا دو يونايتد نيشن مرايكان يهود بحن خلاص إنجليز تلياني جيرماني حتى يسوي ما دان إنه ما هيش تيسين كران وحن النجو فرالك وكلام هاي بين كل شيء كل شيء نين يان بين المصارف سن وأنا ما يرو برقلة ويديني من أيان ودين الله شكل سن أيان ما يصير ده هنا يجي نقطة سيدا نقطة سيدا نقطة هم بيجون يسكت تجيء أبي يجي كم يقول ليك قبطة يجي أقول حاجة ليك قبطة أي أقول حاجة ويا هدي أنا أي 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 كش قين لعين وح كونفورتا ورضا إيه بابا إيه رقمتك إيه أي فديان هيدو يروح كمان لعين وحن النجاك بكبرني وحن النجاس ما يصني وحين كورن بقى عنده كوهايستا وسيمبل استاد كورننا سجال عبد ملك سجال وجونا ملك وكورن دخل ونيجي كميست بالقبلي لو وحش تري مركان هنا كوه ريكتان وده أنا كوتشرين ولا جو نكسين بقول إيه أفر إيه كنت شرب هيدو يمادين وحلا عليه وح كوه الشيء حبتك مو قبل ولا هالكي بتاعي وكسي درعي مركب محايدين يلا وحايدين يلا إن على ورابو ورقد لقرا وايد دماته يونيفون دريسك هذا فريق سجاشن كي دي دي ما أنت حلو دريسكي هذا فريق سجاشن كي مركي غير كين اللي ويرر يي دي دي إيه كسهور شيء ستي يا ما أنت كفرا سدون قرديسي سدد لا تون قرديسي وجو عرسيا وحنلا عررنا قرطة وحرس وحن لا ودي كل كك جوين شري ريالة به تن بابا لقوه هاي ستاي ما حد كل كوا شري لاده مين حد شاي به وحاي يلا ووحيدين قبنا يا متشي بتني ما شنت هذا سكاري من شرعي كامر ريبو قاد شنت هذا س نماني كاري من شرعي كامر ريبو مركا هاي يدر عالم كاه إيمان إسا إيه أكون مع الله نيسان وحلا لو حيسو كردين إسا متشتو وحن وي ولا يري ولا يري إذا كنا إنا ترهدان سدا شيكتين صد صد هي طبعا كان نوفمبر إنا اللي سلب الجارين أنا وطن هاي بد بعد قرن تن وحن كش كحد لنا وحن كده قالنا إنا طول مجا وحن نقول ده قالنا إنا قرن يا مامل كيس وسنايبر ميرا بانو هاي سنة ودكتي وقاشاس أي أنا قعدت أنا هاي صح وأنا لش قينا إنا سلادين ويا وحن سلادين بس مي وحن أركي قاركها اللي يقولها إن ديمقراطية بين نقاط النايو وحن أمرين يدي سلادين تي وحي عين كني عين كرها إن أنا استداهي سلادين با ماشان سماي سي سماي نستنا سلادين الآن نمس عنس وح كاستا إيجا كتا يواي سلطان كاستا بو حيو تاقين يي وحن ريربو تاقين وحي سوي من أوار ريرو وحن ليش سينا ين أوار ريرو دستور مجرو دستور كي ولا بابي مركا انتين نان اسكود عن وحن اذن ارن لها انا نقول ير او داتي كلا نبات هلو او اين نان اما وحسقون نمادنو اما كلا دقاغنو واسمبل استاد واحد كده هايد عالمي وين وحبا نو يمي وحبا الله قرقر ايو ميلا لقا اشكتي ايو قاربا وحنا سي هايدو يو حسين شري وبالسؤال انا دي مويدي محاين اوقبتين وحلا لي وحاين اوقبتين ميا كرانسا مجرد ما شرتو وحاله ينو قد ليا يا وحاله يسكت ليا وعشور تام ولا تكون قريا إذا ما إذا ما بلسي إذا ما ده الله سيا نما كان وسارة ده يد دولة دونه قمتا برلمان قمنا قرت دونه قمنا وحاله ده كون رونا يدك يا لو قلنا ليه وما ده نكون نش هاي ده خصي سانا ما شرتو مركا وحن لا يا نما كينا نو هنقل تاجيو
هيدني وحبس يوكل هيدها العالم كي يونايتد نيشن كني وهلا لو هيكورني يعني مشرو واحد كسيو الشيخ انت صاوا يا جو هل قاعد كتوريه ويا ما بيا قامبا وني يقان هيدو يو سيستم ماها وتو دالنا تو دالنا نحبدهم بالود ليه يسقي يا جوجي وسيمبل تاسواتا وحويان هيدا العالم كي يوهن قلتاجستان يا أكون نالون إنسان وإحنا الله هيناني شرين بندي شقي تسوى قدر قدر كل بدنا وحية دايبر كان ودايبر وحدان حس بيجي لولن شري قوم لود يأكل مية إني كان في قشنة والسماء استيلا يا كا أيا ندين دليلنا يا ساك كا وعي قرتي مقال طالق وعي كنت أجريسه مدة كردين تا يو لو كوريا لبدا سمدود اي غورتو سميسي اورور كالي او كهادلي مچو الا ينكي مدو كما هادل محاي مركا كو شيغيسا ماني دايبر كي كل مياه دايبر كي كل مياه لو سو حري ميانو هاي نكن فقشن اذن كابان دين ديب وحي تاغيرين gas iyo kabriidka lagu shubay intii hadhay andalisha wuliba niki fiqashin wuxuu ka baxay horta wakiil niki daba gale la diray isagoo warqad warranty astay wakiil Ethiopia tagay Ethiopia markuu tagay ayuu waxan doonayay asli maydiyo ya boqorki بقول كي عثمان أو بقول عثمان أو محمود برملو وركان هو بقول تجي ما حد كلا شيء قصة مدة كلا وحلا لو حي ستان يتذكر الشرعية أي ستان ما كلا قرنا يا والله ليا وحلا يدهاي محاهدا ما مل قبلات باتين فدرال كي سفارة الصوماليات والله أجي ورني أو نكربا وروايدين الساري ما بقى حابب ونن إثيوبياني من بعد من الدولة بعد دت كده ديبته وابا الله يعاب تاسي مر كده عضي بقركي وعي سوري وروح نصلي ما يسوري السي وابا عرر ده بقى لوا لوا مال الله عليه مال وكبحي يعود له شو قبل لوا هب المدوب بدس وعلى صادرة نكيف قشني الهير كشيجني يلا صادرة ومجع dad masakiin oo musaab kor la yiraahdo oo aan ahayn oo uu sheeganayo ayuu soo qaatay wuxuu yiri boqoro adii asli ma diba cafis baan idin sidee boqorku uu ku qasay xitaa inuu sawir la galo yuu boqorku ku diiday kira asli ma idi yuu ku wareegaalisanaya afar jeer inuu la aanbaday yuu boqorku sheegan marshalaan la aanbanay وينك الجلسية شاكان إنا كيرا أصل ميت إلا دعي إف بسنس كيسي لغو عياري وانك إلا برعو إلا إيا عيري قابو ماش ساقل شاد انتو سد وكبو فيه قواد دا سدا دادك وقوسو داد قريني إيوه ليني قران دخلي وحان الجلسية إنا كافقشني مركا وحان لايه أصل ميت أما إنا كيرا برخد لايه لعضو هل كي قريو كامو داي مر لبعض لوك تادي عقتو يعني كل مرة مال ما هضم بيا يوحى مغنى فالة هل كي قريو كام مدي و 2017 مر لبعض لوك تالا يعقتو يعني كل مرة مر كا وح سميي هنجو كسوقات وب وحي عياري تبقر كنا بقر مصاب بقري وح اللي قلوا وريجا معها وكوي هبرتشعلو ونكا حقوق ده بلاي ادم كود دو دي يا دركتان ونكا دي سوغو تشاينا سوغو تشاينا تشوغا وبقرتويه دي تشاينا لا عياري سيناي اير بورك لو حنا مي تشاينا ونكا سو ساري تشري نكا دابا قال لو صدر اي يا مهند نكا فقشني ماركا اوروركي دايبر اوروركي دايبر اي كلمي اي نكا فقشني سميستي اي بنتا اي لو سميستي ابر جالاي لو بابيو ايا وخصو سمي wuxuu taageeray gaas iyo kabriidkii maqaal dheer oo inta leeg bay soo qoreen
gaas iyo kabriidkii ninkii salaman yuhuud sameeyey ayaa la taageeray. intaas markuu ku taageeray maxay markaa kuu sheegaysa? waxaana iyadoo suuqa ku jirta ayaad aragtay markii ururkiisa ugu horreysay ee xafladda lasoo qabtay hablahan ilaa 12-ka uu soo jeeday ee daalay ayaanu hambalyeynaya ee xusbiga kulmiye waati eeg waa dhaybar ee qofka uur afka kaa xada waxa uurka kugu jira afka yaa xada. iminkana maalin dhoweytana waxa ay noogeyn ninkii ina diidan ayna sulub iyo ninkii calehan bay hooyadii riyaar raaci jirtay aabihiina dhoobigaah waa kuwii odayaal yaryar beliweyn kasoo ururiye yari taageera maantana daale udheelka daale ayaa kuwii odayaashii lasoo ururiye kuwii raaci dhaleen baa lasoo ururiye. haddana maxaana dinari aabahaa dhashaaday sugtaa xajada dowrataa abudana nirbaaxo wureed dusaday dhaqayadeed maal aabahood baynu aragna oo faragsha yar loosoo diray inamadoodiina waa kuwa ninkan fiqishini baa yidhi soo fadhiista dhaybarkii kulmiye ila waa dhaybare oo lagu baabiinaya reer oo magacyo loo kala samaystay oo maxamed iyo muuse lagu kala guro oo ninkaas ku shaqaysanayo. maxaase ilaahay kugu sahlay wixii caqliga leh ee aan stubidka ahayn ee aan cawtal dariiq ahayn way garanayaan jahadooda iyo waxa ka maqan iyo degaankooda, laakiinse nin la leeyahay wax maleeyah gwaban la leeyahay wax maleeyah. midda kale maalin dhowta waad kii dumarka ay kusoo eedeynayeen heegamuqdheer heegamuqdheer waa kuyu caayayay ninkan fiqishini dumar buu kufsaday waxaa soo qoray si ay uga degaan ayuu nasabadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisaba isu dhiibaya oo kale wayo waa nin lagu shaqaysto waana lagu shaqaysta waana afartaa jeer baa ka ayaad uu idin sheegay boqorkubaa runa uu la ambaday uu yidhi xusbi baa laygu wareejinaya berita shalay waxay ahayd maxamed abakor maanta waa ninka waxa noocaasa sameeyey weeyaan dadka u abuuray maantana wuxuu maraya inuu dhaybarkii kulmiye noqdo uu yidhaahdo urur ka hadlayaan furanayaayo si aynu waxaan u samayno caynkan iyo caynkan aan usoo kala waxayno sidan iyo sidan. bal waa 18 urur bay ahaayeen mid kaloo taageeray maad aragtee. urur kale oo keliya hambaliyeeyey miyaad aragtee iyo mid abwaan sheegtay oo la yidhahdo ku jare sheegta oo yidhi kii baan ka tegayo mid kalean su soo ururiyo waa nooca habar jecelo loo soo daray inay kala furfuraan oo halkaan la cararaya. halkaa mid ay ku jaray yidhahdana wareysanaysa maad arag oo rag ku eedeynaya wax baa garoonkiis haddaan galo waa lagu kala guuraya backgroundkiis haddaan galo waa lagu kala guuraya yaa marka waxa weeye eeg waad aragtaa markaa eeg waa dad loo soo diray gurigooda inay gubeen inay gubeen baa loo soo diray wuxuu difaacayay salaman yuhuud oo aynu garanayno waday ku sheegayo uu cali gurayiyo eedeynayay nin xun waa nin xun toolaaloo la silcinayo waa nina ka qaalisanayn isna waa isku reer salaman yuhuud waayo faragshanka yaa yuhuud u diraayo wuu isku bari cabdilli ma garanaysaa wuu isku bari cabdilli doolaal markii la qabanayay aad arkayseen ee lagu gardaroonayay alaale wuxuu ka hadlay iyo siduu u hadlay waa arkayseen waxaa gaas iyo kabriidka dhaybar samaynayana waa u nebi waa cajaayib wey waayo adduunyada ilaahay kafan yar baa lagaa saarayaa god yaroo madowna waa lagu ridayaa ubadna waad ka tegaysaa meelna waad u socotaa dadna waad hor fadhiisanaysaa markaa nin la leeyahay waa ninkii ay waabinayeen dee aad arkaysay meesha lagu yidhaahdo boorame markii golaha dhexe lagu daawanay lagu dooranayay kulmiye ee isaga iyo ninkan shaamac shabeel ee shaamac shabeel iyo la wareystay
isaga inta telefoonkii lagala booday la waabinayay way way garanayaan macnahiisa iyo ciduu yahay iyo siduu yahay inay yar baa waabinayay marka ka inama yar yaro ayaa daalal soo taagay oo la yiri waxaa taageertaan gaas iyo kabriidkii oo waxaa tiraahdeen guurtida wax wanaagsan bay samaysa oo yuhuud wax wanaagsan buu sameeyey gaas iyo kabriidka lagu qabtay ee kala dareerkaas kala dhaqaaqayda markaa waxba annaga shaadhan hanoo soo qornay waxba reerkeegana ha kala gurine waxa wanaagsan in ummad yahay aad maskaxda furto oo meesha aad u socoto iyo kajeeda iyo ujeeda aad yeelato ninkuna haddaanu kajeeda lahayn oo ujeeda lahayn oo aanu mabda lahayn dee waad arkaysay inan yaro u ololaysa oo aan seexan dhaydaanayd oo mujrim ay cidi suxigaan mujrimkaahi ay cidi suxigaan ayaa la kulantay oo kula kulantay addisababa wadinka arkayay dhaqan xumadiisa dhaqan xumadiisa wadinka arkayay ninkaa faqashini siduuna taweegayay ee miiskiiba uu madaxa ka riday ee arkaysi dhaqan xumo iyo ashahaad xumo iyo dad xumo ma ninkaasaa ilma xalaala markaa waa caarkiisii hadduu dee leeyahay waa reerkanana marka dadka noocaasa markay yidhaahdaan dad baanu wax u sheegaynaayo u talinaynaa dee reer la baabi'inayo oo la rogayo oo la rafacayo weeye waan mid lagaga tegay afar jeer buu la ambaday oo aa ogeydeen oo mar walba waan duday xusbigaygii wixii dhaama gurigaygii baan waayey muuse laba cadis ku heli maysid taladaadaa kuu soo uri doonta waa ninka waxaa ku shaqaysanaya ee weli ka dhammaan la nimankiisaa u galay ma ninkaasa annaga ee weli u shaqaynaya gurigoodana baabiinaya beerta cismaandacas adeer in adeer rumu u ahaa meeshaan uu ku raaxaysanayana cismaandacas baa leh waana adeerkii in adeer rumu dee reerkan uu sheeganaya deele maaha hadduu yahay wuu dili lahaa koran umuu shaqeeyan hadduu yahay wuu dili lahaa koran umana shaqeeyan wallaahi agoontiiba maalin walba iyago weeye nala soo hadla kuwa haddaba muuse ku ololeynayo ee maxamed iyo muuse kala saarayo hantidii muuse ina biixiba haysta ninkaa ololeynsa markaa muuse tiin nimanka u ololeynayana nina muuse abakor ka ahayn ninka caruur agoontoodaa haysta ee ilmo goodir haysta ee suldaankii haysta ee haystay asli maydi wallaahi o billahi talla inaan ilmaxalaalahay waniga idin dhaartay ee u shaqeynaya dadkiisa ninka saa u gelaya inay kabikab u raacdo ninkaa kala dagaalamaya ragga u shaqeynaya wallahi annaga inaan ahayn annaga maa marka ururka dhaybar ama ururka burka sidaa u taqaaniinba yaa waxa weeye dhaybar loo samaystay kulmiyo oo lagu kabayo sanxaar kuga daadan waa samays caadiya ilaa iyo ninkii galmudug baa cararay ee gaboos big oo hadli waayey markuu arkay meesha wuxuu inay geem yihiin la gelinsiiyeyna kildhiga qoorta loo geliyey warqadihiisi iyo dhakhtarkiisii buu ku wareegaya inuu iskaga cararana laga yaabay balse kan fidmada loo soo dhiibay ka war waayo weligiiba fidmu ka shaqeyn jiray waana ninkii 1986 diinle 20-kaaba jecle markii la degay isagoo loo hanwan yahay qorigii iyo booshkii iyo buysadii iyo wixiiba siyaad bare ula soo galay 1986 maxamuud xashiinows marka inaad fidmo ka shaqayso reer wallahi baanay dhacayn halkan aaradan anaa fadhiya marka waxaan leeyahay ururkaasina waa urur kulmiyo ahay ha la ogaado ninkan maxamuud xaashi la yidhaahda amase muhanmaladaya ama reerka fiqishiniya wuxuu u shaqaynayaa koran dhakhle waane ina koran wey horena siduu ugu shaqayn jiray ee uga qaaday hantidii qaranka
ee xoolihii abaaraha loo ururiyey 2016 burcayn lagaga saaro ee loo ururiyey ugu ololeeyey ee qiray inuu xaday maantana ugu dagaalamaya in laba sannadood loogu daro waa hadii shacabku kaa yeela de waa hadii lagaa yeelo fikshinio waariya fikshin waa hadday kaa yeelaan de waayo nin dad degaankiisii iyo dadkiisiiba baaba'ayo kii baabi'inayay baan u shaqaynayaa dee wallaahi baanu annaga ahayn taasina waa ururka dhaybar ee ninkan muhaanad ee fakshini loo soo dhiibay ee laleeyaha barjaalo kusoo furfuro kusoo jijibi midda kale in dhallinyarada yaryar ee lasoo lugooyo ee aabayaashoodna aanu aragnay waxaa la yidhi hasha geela duqdiisii durdurisay duqdiisi bal aarankiisana maxaad moodi kuwii idin dhalay baa lasoo taagay doraato oo qayuntay raadkoodii oo nin la yidhahda ina diidan oo barcasaan iyo ninkii hooyadii riya raaci jirtay soo taagtaageenay yidhahdeen taageera maantana waxaa lasoo taagtaagay idinkii markaa markaanu aabihiin aragnay la raran jiray idinkana laydin laynaya sidii laydin yeelan lahaa laydin rari lahaa dee idinka idin taalla ma garanaysa markaa ma shanshan dollar baa hooyadiin iyo aabihiin oo hooyadiin habaas yaanyo yar ku iibinaysa iyo roodi habaas oo boorka saa u laqaysaan ayaa leedahay waxbuu qabtay bal wuxuu qabtay muxuu kuu qabtay koran dhaqli bal ii sheega waxbuu noo qabtay baa le waxqabad baa sheegaysaani xaafadahoodiina waa kuwa dhamanka iyo riigaga iyo beeraha iyo greenka idinkana habaas baa dhex fadhidaane soo aabayaashiinna habaaska may dhex fadhiyin idinkana habaaskii laydinkuma hayo oo laydin malaha ilaahay ka soku oo ku shaqayn maysaan nefer beriise oo waxan aad lagu siinayo waa wixii canshuur lagaga qaaday hooyadaada yaanyada iibinaysa iyo hooyadaada ruudhadii iibinaysa wixii laga soo qaaday ayaa inta lagu soo diray faragshan yar ayaa la yidhi hooyada iyo aabahaba gurigooda ciide misaad ciidta soo shubtay meel maxaadanahay annaga maaha waxaas ogaada waxaas waa samays waa wixii marya aloolkii iyo wixii dee ma garanaysa la kala dhalay waayo hadday xalaal yihiin u malayn maayo nina inuu yidhaahdo gurigeyga hala guu sagaal haddaad ku qaday nina kuma seexdan gurigeyga guba iyo guriga aabahay iyo guriga ee dariskeyga nin ku seexanaya wallaahi hadduu ilmo xalaal yahay ma jirto taasina waa ururka iyo dhallinyarada lasoo lugooyey ee lacagta yar ee faractionka loo soo diray ee la baabi'inayo ee aroortaba ay ka ooman yihiin haddana aroorta way ka ooman yihiin ogaade midda kale waxaa halkan aan hambalyo uga dirayaa beesha ciise iyo beesha samaroon oo shir calaamisay inay isugu timaado cawdan oo ay ka shirta aayahooda markii ay arkeen beeshii dhexe ee isaaq la odhan jiray waxa ay ku wadaan gobolladii waqooyi inay ka tashadaan aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wax dad badan baa ka xanaaqaya ciise iyo samaroon baa wada hadlay annagu ka xanaaqmayna waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay tawbada ha idin waafiq jeedo ilaahay maqaalufadiinna haysu soo dhoweeye inaan iyo abtigii baa tihiin etoobiya wada degantihiin jabuuti baa wada degantihiin awdal baa wada degantihiin ilaahay baa iskiin baday mar haddaa fahanteen ugaaska ciisena loo yeedhayo kana tashanaysaan ayihiin waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waxa meesha ka socdana waad aragtaan labadiinaba talaan idin siinaya koob iyo soddon sannadood yaynu waxaa wadnaad ogeydeen waxaa ogeydeen inan yar oo aanu dhalay oo mamaansana in wasiirka communication oo doctor sheeganaya oo ay ku dhalatay oo ay u dhaxday ay shaqa ka yara saraysa tii ahaysa dee 14 sannadood shaqaynaysay
la yiri ay tii kale abalay garaysay ee la yiri mamaasan baa tahay ordo jabuuti qabo inaan waxba meesha idiin ool taasay idin cadaynaysa waa nimanka deegaankaabaan la hadlaya samaroonay sida lagula hadlo waad aragta ka tashada aayihiin meeshan waxba kuma hayno waxalaale waxaan ku haynaa riyaale sideed sanadood buu naga fadhiyi waayo saa isugu hayay tolaa yaa reeshi isxaaqay yaanu kaga qaadna waa ogeydeen wuu fadhiyi waay dub caarkiisaanu cayn sidaanu galay wadinkii oga anoo ku hadlaya dee magacii beesha dhexe waa ogeydeen marse haddaa maanta garateen halka la marayo iyo godka madow ay ku socoto inaydan waxba is yeelin laysku kiin dirin ka tashada hartina waxaan leeyahay ka tashada meeshan waad aragtaan hartiyo ina cali koore iyo indho indho iyo ninkan ay samaysteen ee aydan shaqaba kulahayna meele laale meelu ka yimi iyo cid u socdo ee ay laleeyahay maadaama madaxweyne noqon kare loo hanjabay aad aragtaan meeshan nimanyo iskaga baxa annaguna waanu kala tashanayna ama waxbaynu isula iman ama waynu kala dhaqaaqi waa nimankaa aad aragtay dee waa nimankaa aad aragtay marka waxaan idin leeyahay ka tashada beel walayba ka tasha meeshan oo reer walowba meeshan ka tasho oo reer walowba ciidankaaga kala bax oo ciisow ciidankaaga kala bax samaroona ciidankaaga kala bax hartiyow ciidankaaga kala bax marka ama aanu isdil ama aanu isdayno wax ku heshiinay noo kala baxa ha nagu dhex dhimanina waa fidmo loo geeyey fidmo oo ku socoto uuro oo waad aragtaane iskaga bayda hadhow isaaq baa na laayay iyo sidanay ahaydiyo wax soconaya ma jiraa imikaba waanu idiin digayna imikaba waynu ka diragayna imikaba wixii bari idinka jooga ee ciidamaha reer galbeedo iskaga soo baxa iskaga soo baxa nimanka bariyow ee galbeed joogo iskaga soo baxa bal hadda ilmaada rayaalaynta taasina waa taasoo waa beesha ciise iyo beesha samaroon ee go-aansaday inay aayahooda ka tashadaan iyo degaanadooda oo ay heshiiyaan kuna heshiiyaan degaankooda iyo dalkooda waayahay waxa kale oo shalay aan idinka yaro khalday niman ceerigaaba iyaguna ka hadlay oo taageeray oo dee ninkan fiqishini soo dhaqdhaqaajiyey nimankaana idin daliiliyo nimankaasi waxay u badnaayeen basambuur iyo niman u dirximeena bay ahayen iyo dhulbaante iyo qaar garweynna ku dhex jireen waxaa ka mid ah oo aan idinka khalday aan inaadeerkii ruma ku sheega casayr casayr ninkii talada lagu dilay ee habara waldishay talada lagu dilay walaalkii buu ahaa kacaaqalkii waa walaalkii hataa been idiin sheegi maayo waa walaalkii ninkii talada lagu dilay casayr waa walaalkii wey waa casayr walaalkii oo caaqila yaa ku jira meesha hadaba aayaha ka sugaysaa iyo dadka sugayo waa kaa walaalkii walaalkii kuwii talada ku dilay yuu taageeraya ilmaxalaal maya waa su-aal jawaabli halkaasay daba maraysaa waa la kala baxayaa ilma xalaal iyo ilma xaaraan baa loo kala baxayaa meeshan war ma nin walaalkay dilay oo tala ku dilay ayaan taageeraa fidmadiisa iyo danihiisa oo aan u shaqeeya waa lagala hadlay berigu beri maraya ceer gaaba marayay wuu ka kaca koranka sideeda ninba dila baa la yidhi maantana walaalkii ninkuu maqnaayo walaalkii talada lagu dilay ayaa taageeraya waa dadkan waa waxaa nuu doodayna de bal hadda dhegaysta casayr walaalkii wallaahi been idiin sheegi maayo raggii hadlayey casayr walaalkii baa ku jira tal iyo casayr ka warrama bal ka sheekeeya dee ummadii ha inay baaba tahay baan idiin sheegaya meesha ninkii walaalkii dilay ee talada ku dilay ayuu taageeraya ya waa ku jirtaane ma beentayba basambuuro waad ku jirtaaye raggii ceerigaabe ka hadlaya casayr walaalkii ma ku jira sheega dee
هدام بيش شيغيو إيقو قبط إلي إسكما سوق الله نوغي تدكات ووكوا وعالكا سيمارس كوا كالينا چيرب كيسي بي هاي ريس كيسي أيو بدناي أساي ريس كيسي بسنبور ريس كيسي يو بدناي ولكي كتيرو محان سدى محان تاكا شيغيه وهي نوغي إنو أفلقادي بغربور مدو نم أحمد فارح بعيدا وقبل يسوء عرورتا وكتلا ليو قهوين فيسبوك صودي يا انت العقل السوسي أي لادن اتشوا بغركات محان انت مكا ايك وهالكا سي مارسا حتى واق قبل يو عرورتا كتلا لي عال كيسي قبل ديسي حاس كيسي مروديسي قبل ديسي تي او قبي تي او بتكولا هاي ايو او مرحا يصودقا فيسبوك واتيحل كبالاقا قادي كيبا كو اشكتايا بساس نمو ايو لعاقو كم ميدو مركا لحيدا با لعاق لسيو هدو وانيكا لبدا كون اي حالات تدكو راعي يعني تكنا كده لغو راعو اسنه قبل ديسي او بلا نقصة مرح اللهم لبيك يقول لك غبطة بابلك كان يساوي ريكت قبل ورمحوها انا كان وانا كان محوها وتتبوس وسي او هم قاع او لياع مركا بحان كشيغي يا مركا عسير ولالكي نحن عسير ولالكي كشيغي المحارم بان محلال بان لا يقول لك مركا عار كي يوم مروح حالك هيدين صوتي يسوي حبيبي قصير كيبا عمد انت لو سو قليل اللي يدافل قادير ريركين مركا كوا شركة شرايد كو تاقير ايا كو تلادة كو دلي يا تلادة كو كو دلي رقو دي نكو دا قالقا اي سدن شركة ان قادين ولال كي كو تلادة كو دلي ايو تاقير ايا دانو هو دي قاركا يا وحيو سعودي ساسات والله سوياش dad kulaba wado yu qaadaya wadaahiyan midna mid u leexanayno wadaagtaba asal iyo bila asal miyaan loo kala urdin idinku arkaya asal iyo bila asal dadkii maanu kala baydin marka ka asal maxalala bilina diidanek ina suru balba tabagale maba ahaba la yuuri saxaab ninkaas waxa lagu sheegay ayuub نيكا سو نين ايوب ماركانو دي اني غيسي دولناي نين ايوب بنقدا وري ايوب نيكاني انا كلا يانو او غوي نيكان ونين ايوب او باي كاسحا و ايوب بار علي حمباي و يدي ري ري اجرت ابينا دوبيغا دوني تطادينو طليو ويلا ده ريرو يالو هلكا كقبت شير جرايدو سدان ولاقو كلا ولاقو حقاني زيدان عين كانوا انغا اهو هبل عبد الله لا يرهدايو كو غلط بان خيلان بل وخه كو شيكينه حتى هو يدي بري ري اجرتي اسغنا وا لوو قسا 1991 وعيال فقش وي وعيال فقش وعيال فقش مركا أمتي إلهي لبا يوكالا قايب سنتي لبا تد أسلت دودي انتي كجورين أو تل دريقين أو كوشا قاية هنجوري إيا تد أسلت دودي تاجن ولا ماي هل كاوت كوهاي بصوكال ولا إنا اللي يبسنين السبطير أنو تاجن وإنا ير انتو بدح دايقا صلى الله في يوضو أورو وحي الشيقين أنك وقادي كنا سيحدة كنا صوتوس كنا سيحدة كنا صوتوس تاسنا واتا مدكالي وحنلاقي أصل ميد برخط ودي مغلى سويت كوشرته هل كي قريو كام مدي مر لبعض لقطة دي عقتو يعني كل مرة شلي بيه وادو أوروليس كورن دخلت سجل شد مقالة برعاء إلا عيرك هذا يساوي سوق بسط هنتي دادي عادو كسو صارت سي او حدان سي كلابا
waxa lagugu jawaabay ama lagugu abaalgudi businesskaaga in la weeraro Interpol in lagu keeno ajnabi inuu ku wareysto in lagu handado in businesskaaga la joojiyo in wadan warranty lagu gooyo waxay kugu kaliiftay inaad gabayadii liinta xoor kale ka qayb gasho caradi adoo see wallahi af soomaaliga kugu adagi in carabiya in ingiriisa in jermaniya aada isugu dartay maxamuud xaashi baa lagu soo dira oo doonaya inuu ku baabiiyo ku dhammaystiro kuna dhiibo laguna yeesho aada istijada musqulaha dhigto waxaan kaaga digaya oo aan kaaga digaya oo aan kuu digay oo aan kaaga digi jiray oo aan kuuna jago dadka lacagtooda inaga sii oo aan kaaga digayaa maantana halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtu yaanay kula marin halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin ninka kugu doonaya inuu wax kuu sheego waa ninkaa lagu shaqaysanayo waa ninkaa gurigiisii gubaya waa beertii cismaan dacas adeerkii inaa adeer rumo weyi siduu inoo sheegtay dee haddii see uu adeerkii inaa adeer rumo yahay dee dhiig buu ku geli lahaa kuna waa dili lahaa iyo awowgiiba bal ismater buu kara dilaa agoonta wax aqoodii buu doodi lahaa ma jirto ma jirto marka waxaan ku leeyahay ka digtoono layma sheegin horan allahuma balaqtu ilaahu maqraadkaaho taasina waa taa waxaa inoo soo haray ninka dabargooyinta ku haya ama sab weerarka qaawan ku haya diintiiyo dhaqanka ee la daawanayo jaac mise jaac qaawanaan weerara yuu dhaqanka iyo diinta kusoo qaado brojectigii ugu weynaa talyaaniga ka keenay uu furfuraya brojectigii ugu weynaa ee uu talyaaniga kasoo keenay imika yaa la furfuraya hala ogaado maxaa laynoo sii ballaafay ninkii suuriyaanka ahay meesha lasoo taagay lay muslim waa ninkii yuhuudka ahay halkan wax ka dhigi jiray laynoo ballaafayadi si brograamadiisa u shaqeeyaan si ay ushaqeeyo formulooyinkiisu dhigayo ama mabaadiidiisaba sidaa u taqaanin tiibuu wadaa waana furfurayaa kayskii ugu khatarsanaa ugu khatarsanaa ee dee destroyga inagu sameynayo ee umadaba wada bidix ayuu wada baydhi lahayd ha laga digtoonaado culimadana waxaan leeyahay war maxaa la aaminsantihin war miyadaan ilaahay ka baqayn war diintan iyo dhaqankan weerarka lagu hayo maxaa ka ugu aaminsantihin war waxaasoo dhibaataa waxaa soo rogmada diinteenna iyo dhaqankeenna aynaan difaacayn ee aynu qabyaaladda difaacayna bayna baabiyey bal dhinacaanaan idinkala hadlin ma jirto taasina waa taa waxaa soo haray shacabka beesha dhexaa beesha dhexaa waynu sargnaa wax inoo kala qarsooni ma jiraan waynu sugna wixii aynu samaysanay waa kuwa umadda inaga tashanayaan aad aragtay dadkii ugu dusha badmaa ee samaroon iyo ciise waa kuwa tashadee ka tashanaya aayahooda hatina shaqo baynu kuma lahayn afartaa xaaraan aynala jooga mooyaane yaa ku shaqaysataan dee ee maraa tiraadeen kunaad ka qaadataa iniyo waxa noocaasa dee innaguna waynu sargnaa wixii aynu samaysanay koran baa layga qaada nin wuxuu goosta one way ticket waa ninka cirro la yaabo sharx meelka isu taag ama aan helo ama halkaasan ka baxaya waa la diidi uniformku xidhanaya reerra uu ka dhashay hadday dhegayste waa laga gardaran yahay waa la arkaa waa laga gardaran yahay waana la arkaa waa la dhacay uu ka dhaqaaqay innagoo ilaahay u hadlayna oo aynaan qola u hadlayn oo aynaan cid kale u hadlayn oo gar naqayna waad aragtaa degaanka marka xisbixisbiga loo tiriya dee degaanka iyo baarlamaankaba wuu dili
halkaasuu tegay wuxuu yidhi ila tartama Faisal Cali Waraabe iyo Corona waynu kala dhaqaaqayna. Maratooyin baa la bilaabay, waxaa la yidhi maya eriu ku xisbi ku wareejiyayo sidano sida maaha duhur cad inuu ka helayaa loogyay. Waxay qaar ku andacoodaan kuwii horeba oo loo kordhiyayo saasay ahaydo mamidaan loogu darin bu leeyay makanaa dameera dhabay makanaa dameera dhabay bay ku lagu leeyay oo lagu sheekeynaya. Waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay, garina ilaahay bay taqaanaa. Isaguna uniformku xidhanaya dee reer buu ka dhashayo, dee waa haddii reerku reerka ka xoog weynaado, haddii doorasho la qaban waayo oo waxaan doorasho la qaban waayo oo la joojin waayo waxaan la wado, isna waa abtirsanaya, waay qabyaalad ma yaqaan, haduu qabyaalad garanayo laiskuma soo gaadheen ba intaa. Saasuu garxaj isugu buufin lahaayo qoryahay la wada kici lahaay oo sida koranka haduu garan lahaa ama ninka fiqishini siduu shaqaysanayo haduu garanayo laguma soo gaadheen. Laakiin se nin waxaa loo dhigay maa waalma xalaal wey. Marka waxaan idin leeyahay ninka wan wey tigirka u go-an yahay ee lagu ciyaarayo ee ummaduna aragto ilaa caalamku ka qayliyey, waxaan u sheegayaa shacabow, waxaa lagugu dirayaa waa canshuurtaada, canshuurtiina joojiya. Oo beesha dhexe way aragtaay wuu diiday inuu ka degee, siduu uga degayaana waa sidan ciidamada lala kala baxo canshuurta la joojiyo. Canshuurta oo la joojiyo iyo ciidamada inu la kala baxno oo aynaan dhiigeenaas isku quban unbaa ka xaasila, taasina wata laga shaqeynaya imika ee salaadiinta wada ee boqorka hogaaminayo ogaade anuu run baardii sheegaya. Ta boqorku ku hogaaminaya si aan dhiigno u quban cidina cid isu dilin adeer cidina cid u yaalan layskuna noolaan, taasaa ka mid ah. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye mujaahidkii weynaa igu qaalisanaa habar jeclo ee doolaal wuu gar naqsada. Ilaahay qalbiga ha u daayo caafimaad, ilaahay ha siiye. Waa ninkaad aragtaan male balwadi iyo qurun wuxuu sheegay wixii uu isagu ka sarreeyay wuxuu dhigi jiray in boqolaal guri ay leeyihin mana doonayay buu yidhi wax ummad baa leh baladaeeg. Wuxuu sheegay lixdii nin wuu qariyaana qarxinayay wuu qariyay aniga u qarxinaya waayo waa nin weyno, wuxuu yidhi 70 jir baan ahayo ma sheegayo. Ninka ku muduceeye uu sheegaye uu yidhi gabadhiisiina wuu dilay baladaeeg, gabadhiisiina wuu dilay, aabihiina wuu dilay ee yidhi annaga isku eesana mahayno, waa caynkano waa caynkan, waa nin annaga a weyi nin annaga ninka uu qarinaya u leeyahay way ugu maqraad fura, waa nin reer reega ah, waa ina waa jebiya fara fidiga annaga runta idiin sheegin maxaa loo qarinaya. Ninka doolaal ku maqraati furay ee gabadhiisa dila muso cara ahayd waa jebiya fara fidiga, waa nin reer reega xumd farax. Haddaa annagu maxaa loo qarinaya, waa inaa lagu bartaa jebiyo dhaqan xumadaadii iyo qurunkaagii iyo qashaabiirkaagii iyo waxaagii markii burca la qabsaday kotrabaanba dadku kusii dayn jiray intuu dhulbaanta lacag ka qaato gabadhidooda doolaala xeeraam celay waa jebiyo farafidiya wey. Ninka ku mudacay waa ninka Axmed Faarax ka warrama, shantii kalena waa kii qiray dee yidhi waa ninkani nin waxaa u aanooba maaha. Dhaqan xumada hadda waa kuwa eeg qofku markuu bilaa asalka yahay saasu isu qiraya. Annagaana doolaalo ku nidhi tiyaad qarinaysay annagaa ku nidhi waa nin Axmed Faarax oo Maxamed Axmed oo reer raaga waa jabiye farafdi ninku maqraad furay maxaa loo qarinaya. Xabir Cabdilla loo saaraya xabir buu joogaa la lahaa kala gurta waxaas idinku dhex jira Maxamed Xaashiyo miranadii shaqfaqashinayd ku dhex jira
بل وحو دوني يا جبيه فرفدي إلو دولار بابيه سمعت ديس يا كلام ديس يا ددنما ديس يساقو 1988 أبيه دلي فرفدي وفول كورنا يلقى ديه سياد بره تباديتو راعي دنبه أها أكبر راعي انت 19 سقيا سلمان يهودي يوي ويسعين دي عبد الله الدراولي ويقول السعودي معها عرب دعالي فاسوي السعودي يا غير كلو بدن طلال سوى هنا يرب اللي تقول لك كب حي وواحد صوت لي قصر سد حدام ميلود وشاقنا وخطر ورنتي وانا يدي كشاكين يدي كبريت بانك كسار ورولي قدانو من هذا لك عداية بابي سي نيكا كقوري بانا آخره إنك سيم كدين مربع حبا دي اللي جساسي ووريك سنة قرول لغو دي أنا كقوري ويوغيهين تير قول دوي قرانيا أنا كقوري فقشتين أنك كساري واني كبريد بان قبل لا لك قصر شلا يدو حقاية كبريد عوسكي سيدو أوسو وروها يوغالي قرول لغو سلاو دك عدي وحيبه هيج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 ي
meesha feel yarka uu ku noqday ninkii ugu mujaahidsanaa faqashada ninkii ka dareeray sooniga maa nasabnimadaada lama iibsado nasabnimadaada iyo dadnimadaada lama iibsado jabiya farafidiyo ummaddan ku baraya doonaalbaastiri baabiye jabiya farafidiyo waa kii hala yidhaahdo waxaad ku shaqaysatay qurunimadaada iyo dhaqan xumadaada iyo damir xumadaada way sugnay labadiin wayni sugnay ya adoo lagugu shaqaysanayo gurigaaba waayo qofku hadduu xalaal u dhasho cidima taataabato gurigiisa looma maro waayo meeshani waa balaayo wey waa balaayo meeshaas hadday ku dhaqdhaqlayso finish waa lagu yeelanaya markaa saaka waxa ay soo geliyaan u sheegayaa unoo aan idinku soo celinaya hay-adda caalamka ayaa sheegaysa waxa laale waxay qabanaysaa ma jirto waa shantaadaasinima inay kaa reebin sharci kaama reebo wey wadan iyaba la hadlayo cudow tala idin taalla ama reer beela noqda ama dagaalama ama iska daaya warqada aynu qorqoraa wallaahi ma wax dawo ay keenaysaa ma jirto wax dawo ay keenaysaa ma jirto eena soo raaca anaga oo badbaado qaranku soo biira bal inay intaynu ugu qaataynu eegina wiig ma joogayo snaiberkii waa wada diyaar korandhaqale wiig ma joogayo ama imika mid deega farmaanti dhista ilay babulation baa leedi imika boqolkiiba dhow iyo sideetan idinkaa wata shan iyo sideetan tobanna meelay qabtaan bay ilaa iyina waa ka aaminsan yihin nimanka dhan ee le maamul baanu haysanaa boqolkii shan ma hayaan oo canshuurtiina joojiya oo shacabkiina ugu dhawaaqa oo dowlad ku dhawaaqda madaxweyneyga madaxku-xigeen isu noqda labadiina musharax xisbiyadiina qaybsada dowladda waa simbal dee waayo waxaa ka baqaysaa in amadan yara yare uu samaystaye dee nooca kalaa ee idinkaa inninba ninka loo samaystay war ninkii galmudug baa wususay wixii lagu wada markuu arkay weynina warqadahaygii iyo rifeertooyinkii baa iska qurquraya carar mar haddaana ii dirayn buu yidhi carabta maxamuud saalax iyo ya walaaladii baad yidhi muuse caraa soo fadhiistay wuuhi waruxani annaga maaha waa adagtiisi markaa niyama yow mucaaradkaah waxaan waxaa la yidhaahdaa habeen dumay habeenna hadduu dumo inaad lugayso waad ambanaysaa dee habeenkii ugu dumeeye hale waan guuranayna yaan laydinka maqlina talaa laydinka baahanayay shacabna waa haysataan babulationna waa haysataan taageerayaalla waa haysataan dal iyo dibada waayo dibadii waa ka xidhano waa dami idinka haysta
gudihiina way idinka haysta weli waa wareegaalaysanaysa beena mucjiso yahay xerja cali xaaji xasanow behelahaad kurka goyn jirtay go nasiyana waad ka baxda dagaalo badanna waad gashay dee waad garanaysa cidi kuu sheegi mayso riyaale baa awowo wadigu kula soo horday aan kula wari naga dee aan iska soo horjeedna koran dhaqale madila bile cemetery riyet taasina waa taa markaa waxaan uun sheegayaa uun caalam ee sugtaan iyo been yaroo warqada yaroo la qoray iyo hay-adaha la hadlay iyo sidanay ahaayeen wax inaga soconaya waxaynu inagu ku heshiinay mooyaa cid ina heshiisiinaysa ha kuna seexanin ha kuna soo toosina waayo labada nin ilaa labada qof iyagu wada hadlaan oo heshiiya markaasa waxa heshiiya laakiinse dad loo kala adeegaya oo midba mid message ugu leeyahay in ka sii jaraya hadalkii oo in ka sii jaray oo qaar isku sii wanjaraya qaar isku sii wanjaraya ninkanina eray xalaala wallahi baan weliga musabeen koran afkiisa uga soo baxay waa been uu sheego iyo munaafiqad wuxuu ku hadlaaba mana diidin anu mo ii kordhiyaani taasi ma ka taagan yahay dagow wuxuu ku sheekeeya ma taqaane wari ninku kordhis ba maan doonay doorashada isaan doonaya in la qabtee iyo ururada iyo waxaan inay socdaane iyo guurtidaaba iska go-aan ba iska gaadhay anu kulama socon ogaada hadda wa wuxuu isaga soo samaystay munaafiq ilaahay ka go-ay yuu sheekeynaya talo micidaan garanayn maidaan garanayn baad usheekeynaysa koran dhaqlo maliyaad usheekeynaysa koran dhaqal markaa saaka intaas baan idin ayaa isoo gelisay nimayo inaan idin sheego midda kale ilmaada hayaalo ummadiiha islaamka ayaa shahaadataa diintii iyo dhaqankii weerar baa ku socda diintii iyo dhaqankeenii weerar culus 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 baa ku socda jaamsa jaanilaya rogmed baynu ku dhowna waa daawanayna culimadii waa daawanaysa culimadii waa daawanaysa diintii baa laynaga weeran oo dhaqankii baa laynaga waran oo dadnimadii baa laynaga waran oo damiirkii baa laynaga waran oo ubadkii baa laynaga waran oo dumarkii baa laynaga waran oo meel allaale meel inoo bed qabta beel dhexaay ama isaaq wixreerkii la odhan jiro wallahi ma jirto koran baa dhaqlaynaya dhaq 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 cid le war naga fadhiiso koran dhaqlayo dhirbaaxda ya ma jirto waayo ummadiiba waxay noqotay cawtal dariiq kushub kashub nasabadiisi qofka ilaahay naga daana listaaba loo samaynaya ha waruntii baa loo gooyay futagalaa doonayay ma ninka ayuub ayuubaa niga raadinaya awowgee miya waalantiin waanu yaabna ila nina ninkii sameeriyade ya markaa aad iyo aad baan idin salaamay intaasaa saakir soo gelisay sidaa iyo nabadgeliyo is arageenna dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu